xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani Khadir Xuseen Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa uu si adag u dhaliilay dhibaatooyinka ka jira caasimadda ee dawladda hoose Hargeysa ay xilligan xagratay kaas oo ay ugu weyntahay burburka wadooyinka iyo sidoo kale dhaqaalihii loogu talagalay lagu dhiso wadooyinka kala duwan ee caasimadda oo ay dawladda hoose si gaar ah u leexsatay xilligan oo kale marka roobabowga dadka reer Hargeysa way cawdaan xilliyada Hargeysa ay ooydo xilliyada Hargeysa ay aragto maamulkoodu sidii yahay iyo maayarkoodu sidii yahay xilliyada Hargeysa ay cabato Hargeysa mushkiladda haysataa waa maamul xumo waxaan ognahay in dib u dhac weyn oo magaaladeena ka jiro haddaad eegto wadooyinka haddaad eegto nadaafadda haddaad eegto adeegyada kale ee bulsho ee caadi ahaan dawladaha hoose ay fuliyaan waxaa ku soo baxaysa magaalada Hargeysa inay tahay magaalo cadalan oo run ahaantii dhibaateysan waa cadalnaan iyo dhibaato ay iyadu isbaday waa cadalnaan iyo dhibaato ciddii loo dhiibay ee loo igmaday ee dadku ay ku aamineen ay baday waxyaabaha run ahaantii aad ka damqana si aad arkayso ee muujinaya qorshe xumada hanla'aanta iyo hoggaan xumada waxaa ka mid ah waddada dhexe ee Hargeysa haddaad soo dhex marto subaxyada qaar subaxda hore aad soo marto waxaad arkaysaa askar baabuur iyo bureed sidata oo dad masaakiin ku tacadeysa waxaa laga yaabaa aabbo ama hooyo 7-8 caruur gurigii kaga timi oo baahan oo faqrigaas la tacaalaya oo kaaryoono yar ku soo shaqo tagay in si arxan darro ah askari aan anshax iyo tababartoona lahayn uga daadiyo dadkaas iyagu ooyaya cabanaya oo calaacalaya dabadeetana aad arkaysa iyagoo wadada yaacayo oo balas balas leh waa laga tagaayo saacad kadib wadadii haddana sideedii bay ku noqotaa subaxun baa lasoo seexdaa la yidhaahdaa baritaan wadada bannayno tii aan qorshe loo samaynin dadkaasi meelaha ay ku ganacsan lahaayeen loo samaynin noloshoodii sidee u dabaran lahaayeen loo samaynin dadka dhibaateysan ee reer Hargeysa meeyarka mas-uuliyad baa ka saaran madaxweynahana mas-uuliyad baa ka saaran malaha madaxweynuhu markuu baxayana dee wadooyinka la xiraa wadada uu marayana waa la sii xaadaa laakiin marka Hargeysa roob helo waxaad arkaysaa Hargeysa inaani magaalo nolosha aad u adag tahay ay tahay oo kala xiran dadku aanay isu socon karin ganacsigii dhibaato weyn ku haysa dhaqaalihii magaaladana dhibaato weyn run ahaantii ku haysa xashiishku markuu biyaha dhex galay oo dul fuulana cudurro ayaa ka dhasha oo ka dhalanaya maanta kama rajo qabno in intu maayarku dib u dhasho oo Hargeysa hagaajiyo kama rajo qabno in madaxweynuhu us keeno qorshe iyo balaan uu maayarkani ku shaqeeyo oo uu Hargeysa ku hagaajiyo kama rajo qabno dawladda hoose maanta joogtaa inay wax bedesho laakiin doorasho soo socota mar labaad baa shacabiga reer Hargeysa la siinayaa fursad ay cidii iyaga matali leeyday magaaladooda ka shaqeyn lahaayeen doortaan tirta shirkad biyaha magaalada maxaan ku raadaa biyo balaarinta magaalada Hargeysa ka shaqeysa wadooyinka ina aragteen mooyana way wada qodaa ciidii tuulan bay wadada kaga tagtaa waxay ku tusaysaa mas'uuliyad darrada dawladda oo saalka taagantay inay xataa tahli kari waayeen inay shirkadaasi siiyaan instruction iyo nidaamkii markay meesha dololusay ay qodaa dib ugu hagaajin lahayd ciidii tuulan markuu roobkii ku daayna waa aragteen sida ay tahay ee ay noqoto Hargeysa waxaan leeyahay intii ay ooy lahaydeen maanta fursadaasi mar labaad dib uga fakara xogayuhu sidoo kale waxa uu si adag u dhaliilay wasaaradda isgaarsiinta oo tilmaamay in dhawaan ay warqada ay soo gaarsiisay shirkadaha isgaarsiinta ee Soomaaliland kuwaas oo ay ku wargelinayso inaanay marnaba wax qalab ah aan dalka dibadiisa u dirsan karin ilaa iyo ay go'aan kale uu ka soo baxay wasaaraddaasi arintaasi ayuu tilmaamay inay tahay mid cunaqabateyn ah oo shirkadaha gaarka loo leeyahay ay wasaaraddu ay si gaar ah la dagaalamayso waxaynu maraynaa in wasaaraddii isgaarsiintu ay shirkadihii isgaarsiinta ee waddankan dhismaha ay ka geysteen iyo dhaqaalaha ku maalgeliyeen iyo maxaan ku raadaa inta qof ee ka shaqeysa iyo siday markay mushkiladda timaado waddanka ay ugu gurmadaan aynu ognahay
in maanta shirkadihii waraaqaynta loo soo qoro la yiraahdo qalab ma soo iibsan kartaan ilaa iyo war dambe. Taa macnaheedu waxa weeye maanta haddii qalabkooda wax ka mid u jabo awoodu ma laha inay soo iibsadaan. Lagama fakerayo saadku system buu ku shaqeeyaa tusaale ahaan. Qayb weyn buu ka yahay mobile money iyo dhaqaalaha waddanka. Maanta systemku ku shaqeynaya hadduu fadhiisto uu jabo awoodu ma laha inay si toos ah ugu soo iibsadaan amaba ii dahabku sidoo kale. Waa labada platform ee ugu waaweyn ee maanta lacagta Soomaaliland ay marto ee dadku ay transactions-ka dhaqaale ku kala sameystaan. Bal udunku ka warama oo u magac bixiya. Sidoo kalena xogayuhu waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin joojinta diyaarada laga joojiyay madaarka Ciigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa. Waxaan ognahay diyaaradihii Fly Dubai iyo Al Arabiya inay xidhan yihiin. Ilaa iyo March ay xidhan yihiin. Sabab aliyaala sabab cad ay xidhan yihiin oo xukuumaddu dadka intay hor keentay ay u sharaxday ilaa iyo hadda oo aynu ognahay ma jirto. Shirkadaha xidhan dhibkoodu dadku taabanaya. Shacabiga reer Soomaaliland buu taabanaya, dhaqaalaheennu taabanaya. Waayo sababtoo ah shirkadahan waxay noo ahaayeen gateway. Waxay noo ahaayeen shirkada international oo aynu adduunyada markaynu tagaynay nagu gooshayno aynu isticmaalno. Monopoly bay abuurayaan in hal shirkad oo keliyaatii ay waddankeenna ka shaqeysa deetana tigarka waxay doontaa ay ku tiraahdo. Khalid Fantastic Telefishanka gobonnimo, Hargeysa.